بسم الله وكفى سلام الله عليكم مدن يال إمروين دعالذا أدون كمال والبو أتك جوكتان كسو دوادة ورباهين تي نيكوبة هو دي ساوثن ميديا كوبريشن إسلامر كان الله سوى قابيو SMC مروال بوحي إذن سيسا ورك حقيقوين كأه وعربنا إنان إذن كورابينو حرونتا مدح تويدة صوماليا أو لو يقانو فيلا صوماليا هدا أيا لغو كلا عراري ولغو كلا فيغي مدحوينها صوماليا مداني حسن شيخ محمود وحو ساري هاي دبقى كوري أيو ساري هاي وبقى يا عبسيمبا سوو وجهدي وحا لقد معسي هاي حسن شيخ محمود يمدحتو يدو ودن لما يقانو لكن كلا عرارك وحا كاني سببتين هاد اغاتان باتش عشين هدا صوماليتهين حرونتا وحا صوغ لي ساعدة كهر وسيرو كسو هر جيدة ما هاد صلاة ما داما شرعيقي هاللغا النقضو غاركود اي تاقيهين بارلمانكا يقلاه وسيرادو اسكو دابان ما يشقلاه في حوقن باكعنا شي ما داما نمانكاسي شرعيقا ما هاد صلاة اوود دالكا لوغو غانجليي ماركيسي اي كسو هر جيدان فيلادا اي صوغلين ما هاد صلاة اساقونا وحا او صوغ شدي عيدامو افكا ادوبان oo nooc min la shabaab ah laakin nisa lagu sheegay madaxtooyada sida caamka ah maxamed abdullahi farmaajo markuu joogay nisa shaqo kuma lahayn oo ciidamo koofi cas la yiraado ayaa joogtay oo ilaalin jirtay protocol baa jiray gacanka kore wixii soo galaayo dawladdu dhan way ogeyd madaxweynaha wuu ogaa taliyaashu way ogaayeen qof loog yahay baa soo galay qof loog yahay baa ka baxayay protocol nidaam dawli baa ka jiray قف لغو ما قراعي جرين مدحتوية ده قده هيدا قفك نظام جدهي سريبا لو مراي محكم لكن هادا نيسا اياب اللو ريكتاي شقادي عيدا مدى ملتريغا اي بوليسكي حتى مغالا ده واد اكتين والا قلو ريكي مركا ماركيسي ما هاد صلاة عيدا مدى سي مركو سوغلي يي عوضا مدحتوية ده والغو كلا عراري حتى شقاليه هادان بين شيغاي ورصادات قفكي ماشا داد كولي شقاليه madaxtooyada ka shaqeynayay haday yihiin military iyo saraakiil iyo markaysay macnahi madax dhamaan waa la kala qararay baash hadda way haawaneysa madaxweynaha Soomaaliyana wuxuu saaran yahay qaybta kore ayuu hadda saaran yahay wadnaha ayuu farta ku hayaa wuu cabsanaaya arma lagu dilaabo isleeyahay maxay yeleey hadda koorna waa la sigay Xasan Sheekh Maxamuud oo waxa weey maalin cad ayaa la dili gaaray haddana kulli arma idin dilaan nimankan armay ku dilaan qalbigiisu waa ay ku jirtaa Xasan Sheekh Maxamuud arintiisa meeshay madhay magaalada Baydhabo maalintii shalay ahayd taagtaag ayaa ka dhacay xerada qaybta lixdamaad militaryga gobolka Bay fadhigeedu yahay qaybta lixdamaad guutooyinka ka hawlgala shabeelada hoose Bakool iyo Bay ku qoran niman hawiye ah oo taliye ururreedya ah wixii taliye hawiye qaybtan lixdamaad baan laga xukumaa dhigi jiray dhamaantood ninkii mareexanka ahaa oo damujidid u shaqeynayay lagu magacaabo Sanka ayaa u yeedhay oo isla markaana ay seediyihiin ama abtiyaal ilmihiisi ama ugu beegan wuxuu ku yiri ciidamo cusub baa qoreyna kaalaya oo Xasan Sheekh iyo Mahad Salaad baan u qoreyna Sanka waa tii buuray oo tagay isla markaasna sideed gaari oo ciidamada militaryga Maryland iyo saraakiisha ay ka daba baxeen kadibna maxaad meeshan ka qabanaysaan ciidamaan qoreyna markay dhahayn waa adab darantiin la yiri Sanka xabad la idin ka gelin hadii kale orda Baydhabo ku noqdo markay Baydhabo ay yimaadeen qaybta lixdamaad maxbuus laga dhigay markay maxbuus laga dhigayna waxa weeye maalintii shalay ahayd waxa dhacday marka taagtaag wax la yiraado in qoryo la isku foorfooriyo nimankii maalmaha soo dhan dhaqdhaqaaqa loo diiday waxaa lagu yiri dhulkan adinka uma dhalanin taliyana kama ahaan kartaan askar inaad ka qortaan iskaba daa'e guriga hooyadiina aada haddaydan aadin waa laydin dhamaynaya qayb ayaaba ammaanka u furatay waxay dhahayn anagu saraakiil hawiye inta nooma joogi karaan waan dhamaynaynaa colaadda aan rabno waa in la fududeeyaa si toosa dagaalku waa inuu noogu bilowdaa annagana saraakiisheena soo dilaanu annagana saraakiishoodan dilayna adiga qoryaha la isku qaqabtay warka joojiya ka dhacday
مركز كدب وحالير حلكي نمايو ماشان كمد بدبادي سان إيه بيدبا إساق عرارة مركي كدب مقالادة بيدبا والاقا صوت رحيلي كل إذا عاد إذين شاكتاي مجرتو مالنتي شلاي أهيد وحي سراكي لهوية شاكنا أي وماشان سيسانك أوكو أروري ويسو معني والا صوت رحيلي مقدشي إسكو صوشبين حالي مقدشي ساحدان ويسكو آميني وايان ماركالي ننك للي يسانك نفس الديسي حالي أردن إلاي مانتو بقايي حرادو كسو بحيوايي حاركا كسعودا ورنمان كان أرمي كدلان ديقل إمريف لها سو جيستي أيو حالكو مرايا مركا بولي بوليسي ماهن مغالو بايدوانا حالك إذا ماشاسي أيو مرايا لنك ملتاريغا دي عيدمونا وحي ماركيسي أبكي إلما محمد الحوين أها أودي سو جبسدين وحي انتا كسو كردا ورباهين تي اسم سي أياد نغالس عن دونتان مدح وينها الصومالية مداني حسن شيخ محمود هدى إساقو كاديدو أي كسعطو وعبسانايو أيا وحو ساريهي دبق كوبات معني دبق فيلا الصومالية عيدا ما لسوقليي مهات صلاد أيا عيدا ما سوقليي وحوي مدح تويد قلافة كدعي شرعيدي يا وحيو نمبا الله إسكو حيستا باشا معني قرد إسلاق شي قدوه دانا ويس حيستان صومالي أردانا وي حيستا شاكادا مركو وحي أبادان تهي بوك قرحيه فربدان مالمي قدن بي مغالده ولا سوغليي لعل حسن شيخ محمود هدي دينا حاسي وآدو سي مغالده بوك هدنا بوك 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 هدنا بوك اي اترادو مركا هاست مركا سمينيني هدنا بوك بوك وحاوي وحا كجرتي برف لها بوك حسن برف بوك بوك تنفسد هذا بوك بط ايه بري بوك بني آدم كبوك وذا بوك مدحتو يدي تاقنت بوك وقوما إننا نتلقلين إن لغونا وراد الله سعانو وهي أدنا برنو شكت أو تري هل الدمية مقالة مقالة كقرحون أو اسمه قرحون أو إنشنيرين في عان أي الله اللي صيا ما واحدة تكوها الله وحاس قفوين وحوكوها الله ميا ما واحدة ربطان دان لقالي إياه أو للربا أو إن وحلالي يشوء للربا ميا حلوها الله ميتا هدي نمان يهو إساق شري الله هيدين وانا لويرري هدين كون كلي جين لويرري oo aan lamaan waayay la deyn wixii majaartan lagu dhigay adinkoo og dadka Puntland degan wixii lagu dhigay adinkoo og wixii gobolada dhex lagu dhigay adinkoo og adinkoo og wixii Muqdisho lagu dhigay adinkoo og wixii qabiil walba lagu dhigay oo kaankii oo ku dhigay askarta ahaa ee meesha haystay tii adinka ku dhacday kaliya inaad sheegsheegtaan waa nacasnimo laakiin xukunka odayaashu haystaan iyo dadka dhalinta ah ودمر كان أدنى كتاعن تاعي ماشى وضي رجينا وموسم بيحيو نكل لي له هذا سلبان قال إيو وحي الله مذه أما كفعه أي كش قينا يام أيه اللي بعتذا وضعه إضطر كشعب كاه اللي بعتذا موضان قبل لي دعاء له وكتي ما أدى مقدسنا مركي تكتو مرضي على إنك يستطيع يا الله حلال لي هذا وحان جوبي كلق من وأنا محاني كان ما جنتين ذي مرايسة إجا قري haddii calanka Soomaaliland soo qaatay muqdisho kulli bisato wax la hadli kara male dad suway soddon sano arday soo dhameystay jaamacada hal qof shaqo kama helo tariib ay ku dhamaato afartan oday baa meesha joogta oo anshuurta cunta ay raxmaan raxiim waan salaamayo umada Soomaaliyeed dhamaanteen meel kasta joogta waxaan leeyahay assalaamu calaykum wa rahmatullahi wa barakatuh بعد السلام وحن ربعنا كهلا أرتا بيج أو يرير أرتا هل يرادك لون كهلا CBB أو نقضي CBB وأنا غني وجروب كي فرماشو وأمانة هي عايدة كل سنة ومعها فيسبوك إذا استعمالي شري and أنا قد يد لاس عانات قاتم كهر أيام كهلا نمان كان سومالي ديت كأوجد ككتيره وبدت كقفال كأوها استبرشة سوماليات قبيلة كله قفال كأوها استا بانك هذا لي أنا انتقادت منا وصل حق الشيء مركا هدي كهذا قادت منا لحي ما دينا أيجي أي كهذا ليان شلي مركو شو أكتف كأها أو في السومالية كتلنا يا فرماشة يجروب كيس قادت منا كورن بالفيديو ولا ويديو كمشي جو حبا أمسكو ود ذلك هذا ما أنت صور لحق لين حالة صعوتية دجال كاس عضاء لازعانه كدارش عليه لو حسوك عليه وكل دار تاني وحبك ما عن برشة
سول دجن رقة تمان الله ماليه كروسي بي بي هايين أو لقوم أذين كرو أو إن يقال لقها الله أنا وسامالي دول من أردن ملك سوي شوكته أو دول لقها يقرأ كرو سامالي هنا دول مايسو أما قرأ كلا دول مايسو إن كه الله حقوان أولياء ساسا في ليا ساسا ده أنت كل عفو وحن مغلي نشيق أو كه الله برع أذبان وجوهم بليين يا ضد كضد ونعكسن بقى كبوحة لكن حكم كأضياء شو هايستان يضد يضد كذا اللي تأه أضمر كنا أدنى كتاعن تاعي ماشى أضياء رجينا ومصبيح إيو نكل لي له هذا سلام قال إيو وحي الله مذه أمك فعه أي كش قينا يام أي اللي بعتذا وضعه يضد كشعب كاهي اللي بعتذا مو وضان دور شدي وديدين وحي كنا ولايان ودور شدي هيدو وديدين ويبوبين markay boobeen ka dibna dagaalkaani fureen iyadoo dagaalka u furaya in ay ku cimri dheereystaan sidaas ayaa wax u socota hawshu anigu marka Soomaalida meesha degan haday isaaq tahay iyo haday samaroon tahay iyo haday ciisa tahay iyo haday tahay maxuu ahaayay qabiilada kale ay yar yar iyo haday tahay reer sool minna arad uma qabo minna jacayl uma qabo gooni لكن وحسيد الرنتو طيبان كهالليا نمانك الصومالي ديد كأه وعاد يستي صومالي ده إن لديده لحميه إيك صدن سنو أي وحي عاييين كوفر وحكي شيغيين ونكا عاموسنين ونحبال لأوران بيان بيكرد عدعنيين داد كرد اللي يرضا وحي لهايين وانا للاي يوانا لبرشي لفايستين وشوان وبوحي بين يا بروبوغان دو رقيس أن وحلا قادة كرا أهين أي قالة ده أجيان غبال يدو علقه أو كتما ده مقدوشنا مر كي تكتو مر دي عالن كي سيدة تايا هلا حلالي ده هذا وح آن قوبي كلق من وآن محا آن يغان ناك قنتين ده دي مرا إيسا تايا قالي هاد دي عالن كسو ما يلان سواق آتي مقدوشة كل بسطة وحلا هاد اللي كرامالي وايو ميدك باكستان اللي قولي بسيها هاي كيو حال قولي بسيها هاي شامايكا محا أنا جا مدك سومالي لأنا أي حرتين إيقا قوسية مدك علي سومالي وفدرال تولو لو ويريري كارو أو قبيل كلو ويريري كارو أو قبسان كارو أي هايسان كارو مالي دولد دان ويريري كارين أو هايسان كارين مقالة كالي لحي والأول بوا إيضا اسمع مشو تولد لحانا والأسوقي مادا تاسع لنا الديمقراطية الديمقراطية دا الشيغان يعني مدفع لغا سوجي نكا شيغا أدوغا هم بليينيو ilaa qeyrasiye jibcin shalay wuxuu yiri diyaaradaan saarnay dun waxaan saarnay maxaa taangi madfac aan burac ka jiidnay laas aanan ku garaacnay bal ka warama waxa ay bixinayso tusaalaha ay dhiibayso iyo maxuu ahaayay message ka ay direyso ka warama de kama warami karaan waxa doqonima waxa aad geysanaysaa inaadan ogeyn waxa lagu geysanayaa aad taqaan wixii lagu geystay inaad taqaan waxa aad geysanaysaa aadan aqoon ayaa doqonimada bini aadamka ku dhacda ama lagu sheego ayaa kamida hadii niman yahu isaaqshay aad lahaydeen waana la weeraray adinkoon kaliigin la weerarin oo aan maxuu ahaayay la deyn wixii majaarteen lagu dhigay adinkoo og dadka Puntland degan wixii lagu dhigay adinkoo og wixii gobolada dhex lagu dhigay adinkoo og adinkoo og wixii Muqdisho lagu dhigay adinkoo og wixii qabiil walba lagu dhigay oo kacaankii uu ku dhigay askarta ahaa ee meesha haysti tii adinka ku dhacday kaliya inaad sheeg sheegtaan waa nacasnimo waxaana weeye ujeeddo kale ayaad wadateen weligiinba ood qabteen oo cudur ah oo Soomaali diid ah oo Soomaalida aydnaan ogolayn haddaynaan Soomaalida ogolayn dee Soomaalida kale ha ku duulinin adinku meeshiina wax rabtaan ku samaysaa laakiin gobolada kale faraha ka qaada arrinta aan anigu sheegayaa intaas ay iga tahay qof walba ha igu noqo qof walbana ha igu rabo waan ka hadlayaa arinta qaatubo laas aan ka dhacday ee dad banaan baxay oo ka banaan baxay dib loo geystay haddana la laayay ee lagu duulay ee la duqeyay waa arin xun oo ciifa reebaysa oo aan waxba dhisayn oo waxba kordhinayn waan ku haysanayaa waan gudi orfiri war gumeysi gumeysi soo ayaa Soomaaliya diiday ad gumeysi madow bay diiday
gumaysi dhexdeeda ma ogolaanayso mana ogolaan karto hay gumaysana idaa aan tashade biriyo kale oo go'aankii soo baxayo ayaa weerarka lagu qaaday garadeedii shiray go'aanka biriyo soo baxay hadduu yiri waan joojiyay muxuu ahaayay xabadii saruudlaan baan joojinayaa soo shalay dagaalka saruudlaan kuma aad bilaabin adigu see ku joojinaysaa see ku joojinaysaa waxa weeye dagaalka aad joojisay ciidamadaan inta bixisid oo ka bixisid magaalada dadkii ha ku soo laabtay ood ka bixisid deegaanka ay degan yihiin madfacaad ku garaacayso markay tagaan og oo kale xabadda jooji oo waxaa tidhaha la wada hadlanay oo hadal fur laakiin adoo madfac hobiyo ku garaacaya magaaladii oo gees oo muxuu ahaa ay dhifaaf ku garaacaya inaad tira dagaal baan joojiyay taasu waa mid aan soconayn waana mid aan laga gadanayn waana mid aan wax qaadanaya jirin ka bax dhulka ka baxa aad xoogga ku qabsateen ood dadka aad laynaysaan dadku ha yimaadeen ha ku soo laabteen guryahooda wixii nool hay soo noqdeen dhaawaca ha la daweeyo dhibaatada aad geysateen ha la dhayo dhaqaatiirtu ha gasho jaanis ha u hesho inay dadka daweyso markaas kadib ha la wada hadlo meel lagu soo laabtay meel la yimaadiyo meel dhaqaatiirta hadda muqdisho ka baxday geeda hoostood bay ku daweynayaan dadka kuwii ka baxay puntland geeda hoostood bay ku daweynayaan adinka xaggiina dhaqaatiiru kama imaan bal eeg inaynaan dowlad ahayn inaynaan dadka rabin inaynaan waxba rabin hal aambalaas oo dawo sidaa kama imaan hargeysa hal aambalaas oo dawo sidaa kama imaan ilaa kilinfayf baa dhaqaatiirtu ka timid ka baxa magaalada hubka jiita la taga meel oo muxuu ahay gooni ah beledka meel lagu soo laaban karo oo dadkii dhaawaca raadin karo oo laga daba tegi karo markaas kadib baa xabad joojin iyo laga hadlaa nolol uguma aydnaan tala gelin in lagu noolaado laascaano waayo adnaan bar noo sheegtay oo tiri hala dumiya magaalada magaalo ka qurxoon oo dhismo qurxoon leh oo injineerin fiican leh ayaa la dhisayaa ma wax dad ku hadlaa waxaas qof weyno wuxuu ku hadlamaya ma wax dad rabitaan dan laga leeyahay oo la rabo oo in wax lala yeesho la rabo miya wax lagu hadlamaya taa meeshaas cuqdad xun iyo colaad xun iyo dhibaato xun baad ka beerta muusow adigayna kugu timbareysanta wax danana kama lihid dadka wax danana kama lihid dadka been baad adduunka u sheegtaa adduunkuna beentii waa ka dhergay kaana qaada maayaan soomaalida aad ku haysato burashada way ka daadanaysaa hargeysaa kacdoon ka bilaabanaya burcuu ka bilaabanaya berberuu ka bilaabanaya kulligood waa lagu kacaya that's why soddon sano ardaydii soo dhamaystay jaamacadaha hal qof shaqo kama helo hal qof shaqo kama helo tariib bay ku dhammaatay afartan oday baa meesha joogta oo canshuurta cunta oo dad beeshina oo dadkii la xanaaneyn jiray markii yurub oo kale la tago xeryaha ka buuxay oo la xanaaneynaya ah ayaa muxuu ahay guurtida ah oo meesha haddaa baarlamaanka dhallinyaro soo gashay dhallinyaradiina cabr baa lagu hayaa sida abiib oo kale maalin walba qayladiisaan maqlayaa maalin walba biliis jiidanayaan arkaya dhallinyaradii soo gashay baarlamaanka waxaan arkayay ninka la yidhaahdo abukata delfa aad baan ugu bogo warkiisa wuxuu yidhi meesha waxaa ka jira uu yidhi annaga haddaan nahay somalilan meeshaan cadaalad kama jirto wax wax lagu dhaqayo oo cadaaladda ah oo institutionka meesha ka qoran mid aan qornay maahan buu yidhi waa midkii talyaanigu ka tegey xilligii kumeelgaarka talyaanigu ka tegey xeerkii canqaabta ayaa meesha yaal buu yidhi meel la bedelo maya sidiisaa loo qaadanayaayo waxa weeye waa la niyeysanaya waa la niyeysanaya waa maxa miyaan la qori karin miyaan la bedeli karin hadda dan baa laga leeyahay danta laga leeyahay waxa weeye in wariyaalka lagu caburiyo in dadka muxuu ahayay ururada bulshada lagu caburiyo dadka runta ka hadlaya in lagu caburiyo danta laga leeyahay waa intaas hal xaraf ood maxamed siyaad ka bedesheen soddonkii sano ood meeshaa joogteen hal xaraf dadka u keena ood maxamed siyaad qoraalkiisii iyo dastuurkiisii iyo shaqadiisii iyo socodkiisii iyo qaabka u dhaqmaya aad ka bedesheen hadda macalin kale ma lihdin macalin kale ma lihdin aqoonta waa la akriyaa siyaasadda waa la qaataa eeg siyaasadda markii example loo soo qaadanayo oo la dhigaayo muxuu political science waxaa laga hadlaa Golda Meir Abu Camar Nehru Marshal Tito Jamaal Cabdinaasir
dadkii online keenay baa laga hadlaa dunida saddexaad way qaadataa waxaad soo qaadateen qoraalkii maxamed siyaad barro kacaanka wixii baad meesha ku maamushaan dadka ku laynaysaan abuurintiisi baad wadaan layntiisi baad wadaan maxaad bedesheen haddii isaaqana kuma ballamin ee waa kuwa meesha jooga maqaayada yimaada wax qabiilka isaaq la yiraa kuma ballamin nimankii snmta ahaa ayaa xoogaa xukunka tegey ayaa sidaa u dhaqma dad kalena meesha maba imaanba oo waa laga dhowray waxaan leeyahay khaatumo state waxay ka mid tahay maamul goboleedyada dowladda soomaaliya federaalka dhex yimaada xoogna laguma qaadan karo nin jiida karana male dhulna dadkiisaa degan dadkii deganaa baa iska leh qoryaha iyo ciidanka aad meesha keentay ka jiid markaa nabad iyo walaalnimo ha lagu wada hadlo dadka soomaaliyeed ee meesha degana colaad qabiil ha u abaabulin dhibaato inta aad geysataa ku filan mid ka dambaysaana iyo ku dhicin ayaan leeyahay taas baan leeyahay dowladda soomaaliya waxaan ugu baaqayaa dadka caburka lagu haysto buraashada ku harubsan hadday isaaq yihiin iyo hadday yihiin samaroon iyo hadday ciise yihiin iyo hadday madagaan yihiin iyo hadday gaboye yihiin iyo hadday tomaale yihiin qolo kasta oo ka soo dhex baxda oo tidhaahda annagu waa diidnay tuulada annada waa diiday garab in la siiyo waay in loo gargaaro waay in gacan la siiyo waay in awood encouragement la awood geliyo waayo la baawrgareeyo dhulkii xuduudda haddii lagula ballamay oo qolo ingiriis aho waxaan maqlay somaliland iyo nimanka la yidhaahdo nabool waxaa haystay waylash baa haystay smith bibl waay weelashku tumaalo tumaalada ingiriiska waay talada ingiriiskana ma qabtaan oo looma ogola ayaga iyo irishka oo muxuu ahay crisiskaaba looma ogola inay xukunka yimaadaan nimankaa asalkood samalka yaho scotka iyo qoladan oo englaniiska ayaa meesha maamulata somalilan haddaad waylashkii doonaysaan waylashkii waagii hore hadday doonaysaan meeshay deganaayeen oo la dejiyey berita ay dejisay oo dee tukarraq baa noo xaduuda war xaduud wax la yidhaha ma jirto xaduud gaalana waxba lagu kala goyn maayo soomaaliya intii israbta israacayse haddaadnaan soomaaliya rabin adduunku nabay u noolaada oo adduunku gooni u noolaada dadka aada caburiseen ood boobka ku haysataan ood rabtaa inaad xoog ku haysataan ood gumaysataan ma la yeelayo kii madaxa taagaba waa jiidayna ceelkan ka bixinayna annaga soomaalida kalaa waxaan u taagannahay inaan badbaadinno dadka meeshaas jooga inta aad caburinaysaan isaaq hadday yihiin oo caawo madaxa taagaan madaxaan soo qabanaynaa waa hilbigaraynayna waa caawinayna beesha caalamka waxaan leeyahay si toos ah loo baaro halkaa dhibaatadii ka dhacday baaritaan dhabana ha lagu sameeyo dadka geystay oo nool oo joogana ha lagu qaado